ardayda maalintii soo gashay ee wax ku akhriday gudaheeda waa maalintii 2000 oo arday baa gudaha u soo galay wax ku akhriya. Waxa weeyaan buugta jaamacadda Hargeysa lama iibiyo. Marka hore buugtu jaamacadda waxay ka heshaa meesha ay ka heshaa waxa weeyaan waa donation caawimo weeyaan. Anaguna waxaanu isku daynaa inaanu la xiriirno buugtan u baahanahay u dirnaanu nidaahno buugtaas aanu u baahanno. Waxa weeyaan example imika buugtan haysana waxa laga yaabaa inay 10,000 oo buug tahay. Laakiin waxaanu higsanaynaa inaanu 500 oo kun oo buug heli karno for mustaqbal. Oo aanu ardaydii sidii ay u heli karaan qof kastaaba buug u baahan yahay iyo resource uga baahan yahay library-ga jaamacadda Hargeysa. Waxa kale aanu doonanaa oo aanu waxaan ku yidhahay dadkeena daneeyayaasha ee dibadda jooga ee daneynaya inay maktabadda jaamacadda iyo jaamacaddaba wax ka qabtaan. su-aasha aad weydiinaysay ahayd maxaad ka caawanaysaan markaad idinku caqabadaha ku adag qabsato markaad qalinjabinaysaan. Run ahaantii waxaa jirta kuliyadda agriculture-ka haddaan ahay siibaanu aan agriculture ahay waxaa naga qabsatay xagga buugta oo kale. Ma helno buug nagu filan maadooyinkii aanu dhiganaynay. Run ahaantii buugtaas haddii lanaga caawin karo waxaan odhan lahaa kuliyadda aan laga soo caawin. Semester walba marka la gelayo waxaa ardaygu sameeyaa inuu buugtii sanadka hadduu macalinka ka helo iyo haddii uu internet ka raadinayaba kharash aad badan baa kaga baxaa ardaygii oo isagoo magaraasa kharashaadkii kalena ku socdaan fiigii jaamacadka masaaciisii baskiisii waxaasoo dhan bay ku socdaan. Haddana qalad kale oo xaggii buugta ayaa taalla oo ah dee magaraasa ardaygii inuu buugtii buug walba ugu yaraan $5 lagu soo daabacayo hadduu soo samaysay silaha. The library has a lack or limited resources of books, meaning that if you want to go and study books or get any books you want, you won't be able to find it. Also, if you're any sort of faculty, if you're studying anything you want, if you come to the library and you want to take out any books, the resources are very limited. The books are repetitive, meaning that it's going to be the same books every time. I myself wanted to study once there at the time of exams. There weren't enough books for me to take out as a biomedical student. There was not enough of medical books, biology books, chemistry books. There wasn't enough resources for me to go and take it as well at the same time as everybody else. As of the books that we're supposed to study, we don't have a book per person, meaning that each person would have to go to the teachers to get it copied out. At the same time, whenever the student goes and copies it, there are pages that will be scribbled out. There will be pages that the ink has not well enough being put into. There will be some books that you want that the teacher only has one of. So again, there will be lack of books for the students to come to get from. There will be also lack of books for students to read from. There isn't enough books for students to go and study on their own. oo imika anigu nahay ardayda ugu sareysa caqabadan haysta waxa weeye in buugaagtii oo library-ga weyn haddii maanta la baaro ama anigu arday ka mid ahay intaa ku jira library-ga ku dhex jira waan ka waayay buug arba balaan ama ajata ka hadlayo. Waxa iguna waxay balan yihiin waa design. Designkuna wuxuu sameeyaa waa modelisna ma hayno. Runtii caqabadaas oo dhan naga hor yimaa. Kale maalmaha itixaanka kale markuu macalinkii ku yiraahdo internet ka soo baadh annaga waxa igu waa modelis iyo drawing. Ardaygu waa muhiimaddiisa waxa weeye inuu drawing gacanta ka shaqeysiyo. gacantii markaad ka shaqaysan weydiina de cilmigaad baranaysay maaha inaanu waxunti yari maaha laakiin waxay waa practical inaan wixii ku sameyno oo gacanta kusameyno wixii model sameyno caqabadooyinka badanna waa caqabadaan haysta aanu ka laanay jaamacadda.